maybe anta shir jiraa ka qabaday ba afayeenka golo iska lagowka ee dowlad goboleedyada oo na ah wasiirka ee dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdullaahi Sheekh Xasan ee runtii shirkaas jiraa inta oo si toos ah isuu ka hadalay faragelinta ee yakowada ee dowlad federaaliga maamul goboleedyada khaas ahaan maybe hamaga qaaday ba ee dowlad ee federaalka intii hata ee faragelin xog leh kuwada maamulka een ama doorashada ka dhiyahayd koonfur galbeed iyagoo nan wasiir ee een baabur oo habadan karaanaya hasiiday bay dhawaha ka diiday iyo wili bay kale ku hadalay een maamul goboleedka kala oo suuna een yaan suubidi madaxweyna een galmudug runtii arimo qosdan ya maarne ku saabsanay een shirki jaraa'id may banan dhiyay ba sadon intii madashu saacaday dawladdu waxay badan ay wax sameysay ah sida dhibaatooyinka ay ka sameysay galmudug oo ku saabsan inay burburiso sida awalba hore ay u go'aansatay inay baabbiiso maamul goboleedyada dhibaatooy in waxaad arkaysaan sidoo kale warqad ay soo saartay xalay shalay oo wasaaradda arrimaha gudaha leh ayaa soo saartay oo ay uga hadlayso doorashooyinka ay sheegayso waa inay doorashada xilliga dhacda Puntland waa inay 8 January ahaataa koonfur galbeed Puntland shan doorasho ka dhacday dowladii ayda ka horreeyay iyo ayadana waxba lagama weydiin sida loogu talagalan bayno dhacay sadii ilaahay yiraahdo maaha kuma cusub doorashan ka dhacdo uma baahna muqdisho in laga soo yeeriyo xilliga dhacay sidoo kale koonfur galbeed doorashada labaad la galayo hadii ilaahay yiraahdo 17 November ummadda iyo dowladda halka joogtana ayaga walba mandate-ka ay haystaan dastuurka qorteena waxa ku qoreeyay 4 sano kasta in doorasho la galo marka u yeerin madaxda muqdisho ama dowladda muqdisho ama lagu joojinayo ama lagu aqbalayo maaha doorashooyinka sida loogu talagalay u soconayaan ayagu may waqtiyan ayagu may sameyn ayagaa siyaasadda ku soo biiray marka waxaan leenahay wax laydin agmaday oo qaranka laydin ku talagalay inuu qabtaan qabta waxaad ogtihiin laba maalin ka hor waxay ka soo biyaan cadaado oo lacagta qaranka iyo canshuurta dadka laga qaaday iyadoo lagu soo banaa dhibaatada lagu burburinayo maamul galmudug sidoo kale shalay bay dhabaa waxay geeyeen baabuurta loo yaqaano bullet proofka iyo ciidamo ilaa iyo kuntameeye ah oo xamar laga soo daabulay maantana kuwo kale ayaa xaq ay ku sii wadaa inay geyso dowladda federaalka waxaad ogtihiin bishan horanteedii qaraxa ka dhacay dad badana ku leeday dhaawaca halkaas ka dhacay dhibaatada uu geystay qaraxaas ayaa weli taala isbitaalada ku dayacan oo dhakhaatiirta bay dhaba joogta wax ka qaban karin boqol warqadooda loo qoray oo dhaawacaas la qaada ah ilaa iyo hadda waxay kasoo jawaabto ma laha in dadka ku baaba'ay qaraxaas la geeyey halka ay shal kasoo daabulayso baabuur aan xabado karin iyo ciidamo hor leh ciidamaha waxaan ka codsanay oo dogtiin heshiiska ugu dambeeyey agreement bay dhaba la yiraa waxa ku jirta wadada muqdisho in la furo iyo xamar oo saxiixaan madaxda sare ee dowladdu waxba lagama qaban halkii loogu talagalay inay dalka u shaqeyso amniga iyo siyaasadda iyo inay hoggaamiso laga rabay waxay qaadatay dowladda federaalka ee muqdisho fadhida go'aan ah inay wixii ka horreeyay burburiso laakiin ma burburayaan waxa ka horreeya institution bay ku dhisan yihiin waxuna mar hadday institution dhisan yihiin sharcigooda unba iyo waxay leeyihin dadka iska lunba ilaashanay aniga ku hadlaya magaca golaha waxaan ugu baaqaa dowladda federaalka haddii aanay wax soo kordhinay inay ka dayso burburinta ay ku hayso maamul goboleedyada iyo siyaasadda waddanka guud ahaanba shana shaka hor wax xusuusintaan madaxweynuhu shir golo wasiiro shir guddoomanayo waxa looga hadlay oo sheegay in la marinayo nidaamka axsaabta golaha wasiirada suaas uu shir guddoomanayo nidaamka axsaabta haddii la marinayo golo wasiiro waa in wax laga tashado waa xisbiyada maaha xisbiya muqdisho degan waddanka inay xakumaan looguma talagelina all country ayaa waddanka siyaasadiisa iyo dadkiisa loogu talagalay in lagu maamulo marka xisbi ay ansaxsatay dowladda dhexe oo madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu isu jiibiyaan soomaaliya ma xukumaayo nidaamka xisaabta sharci uu leeyahay qaab loo maru leeyahay artikala tasuur yaa jiro loo marayo sidoo kale waxaa jirta siyaasad loo dhan yahay siyaasad la yiraahdo oo lagu heshiiyey oo siyaasadda loo dhan yahay la yiraahdo guddiye loo saaray oo madaxdu ay uga go'aamiso dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wixii siyaasad halkaasaa loogu go'aamiyaa amnigana halkaasaa loogu go'aamiyaa sida laga helaayo tanina wixii keenay in hakadka ku yimaada wada shaqeynta waxaa ka mid ahaa inay dowladdu wixii lala saxiixday oo lagu heshiiyey hore loogu heshiiyey
ay completely aksigood isticmaasho hadii lagu heshiiyeyna dad shabaab lala dirro wadooyinka la furo in ayadu shabaabka hubka loogu talagalay qaranka iyadu ay siiso hadii lagu heshiiyey in waddanka siyaasadiisa hoos loo dejiyo oo dastuurka la geeyo tuulooyinka iyo degmooyinka dadka jooga la geeyo wuxuu dhaafi lahaa xamar iyo inuu iska noqdo mashruuc iyadu ay ogta ay isku daydo in ayadu dastuur waddanka u samayso marka wax shaqeynaya maaha kumanakeyga dabcan iyo ahdaafta shirkan loo qabtay way soo bixi doontaa waxay soo qaaday shalay warqad la leeyahay arrimaha gudaha kasoo baxday oo dhahaysa gogoshii madaxweynuhu waafidsantay waa ka xumahay brotokolka ilaahay herka uu ka qaldan yahay arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha uma hadli karto haddii gogol madaxweynuhu fidiyey oo laga hadlayo waa madaxweynaha unbaa kasii hadli karaya xafiiskiisa kasii hadli karta laakiin waxay kutusaysaa junior siyaasadeedku heerka uu taagan yahay inay yiraahdaan gogol madaxweynuhu fidiyey ayaa taal ee wasaaradda guduud tiraahdo marka dib u heshiisiinta iyo khilaafka jira dhammaantiisana aqalka sare ayaa waxl u yimaaday sideedyado dhan shanta maamul goboleedu ay tageen aqalka sare wixii ay qabeen sideedyadu amba dowlad goboleedyadu ay la tahay qaranka siyaasadiisa in lagu maamulo wixii keenay khilaafka iyadoo qoraalaha loo dhiibay aqalka sare waxaana loogaga dambeeyaa ama laga sugayaa jawaabta kama dambaysta ee kasoo baxda aqalka sare annagoo og dowladda dhexeyna inayba aqoonsanayn aqalka sare iyo jiritaankiisa iyagoo hadafka uu yahay guud ahaan federaalka oo dhambe inay aqoonsanayn oo ay sistemka federaalka ay kala dagaalamayaan muqdisho laakiin waa riyoonayaane waddankani dowlad dhexe qofka jiran iyo qofka servis dowladeed u baahan muqdisho loo aadaa soomaalidu waa ka gudubtay laba kun iyo afartii baa waddanku system federaal qaatay kuna heshiiyey ummadda soomaaliyeedna federaal system ayay ku heshiisay inay ku dhaqanto marka waxaan leeyahay dastuurka ah wax ku tihiin ood madaxweyne ku tahay mudane madaxweyne oo ra-iisul wasaare akhriya asagaasaad u dhaarateen dalkana waxba suuqa ba ku maamula haddii aad diidaanna hadda waxaan dastuur ahayn cidna xaq uguma lihid inay idinku cadeecdo waa mahadsantii waxaa jira dowladda federaalka waxaa sheegtay in ay gaari maaragtay diyaarad ay ku geysay baydhabo oo musharax ay waddo musharaxeen kale ayaa hore u tegay marka arrintani ma loo arki karaa in dowladdu meelo badan ay maaragtay dhibaato ka wada dowladda kiiska baydhabo iyadu musharaxiintana ma aqoonsana dowladda hadda jirtana ma aqoonsana waxay aqoonsan tahay sida nin ay iyadu rabto oo wareegtay ku magacaawdo inay geyso sidii cadaada u geysay laakiin waa ka xumahay siday u fikirayso si shaqaynaysa maaha koonfur galbeed institution ay leedahay aqal baarlamaan jiro madaxweyne dooranaya shalaa ugu dambeysa waxaa la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey guddiga doorashadii hadday baawaran xabadi karin keento iyo hadday baasada canshuurta dadka laga qaado masaakiinta bajaajilada xamar laga qaado ay keentana doorasho lagu tartamaya baydhabo ka dhacaysa september insha allah november 17 haddii ilaah yihaahdo waxna kama bedelayso waa qalad baawar kale maa ciidan bay keentay nidaam xataa u muuqdo inay isku dayayso in rabsha dhacdo maalinta doorashada oo ciidamo ayada ka amar qaata ay rabsho sameeyaan laakiin ayadana insha allah hay-adaha amniga aan leenahay baa u diyaarsan haddii ilaah yihaahdo wixii magaalada garoow ee caasimada puntland iyo maybaa ka dareeray maalintii lamaad shirkii golaha iskaaladowka dowlad goboleedyada soomaalida shirkaasoy runtii oo weli aan ku banna warmurtiyeedkii iyo la fila doona dhawaan intiisa ku baha doona liibaan xuseen kgs tv garoowe